هيدا عالم كنا والله صوبان دقاي يانا ويكسو خيب كري دونان وحرو السحي حاستي قوة بيحيان كومان كاه لكن لما قضوا من بالا اسقوايا قضوا بالا اسقوايا وحويان ما يبولو من تنريشن تفك دان يرادا حان كلا وحشقا ابوران كرتا وحلقاتها مش كان سوق ديسين ويسكو كورينا لما دوا وفريهن بورك دكا ساكا صوفريسان ان شاء الله contribution kiinina waa la sugiya aan waxaan anoo kaliya iska leena awoodooda maaha noocaa tiradaan hal la qabto la waa la qaban doona la yiraahdo aad baan isu wada salaam iyo waqtigu inuu yiri aad iyo aad u mahadsan wasiirku wuxuu noo cadeeyay in sanduuqa horumarinta dhalinyarada Soomaaliland uu jiro waxaan rajaynayaa sanduuqaas inuu ka qayb qaadan doono horumarinta dhalinyarada dhinaca guurka insha Allah ta'ala ee waxaanu bilaaban doonaa insha Allah ta'ala qaabkii iyo xulitaankii guuleystayaasha sidaad wada ogtihiinba barnaamijkani wuxuu bilaabmay 18-kii bishii 7-aad ilaa wuxuu socday barnaamijkan codsigiisu 20-kii bishii 8-aad wuxuu soo gabagaboobay 22-kii bishii 8-aad codsiyadii wajigiisii koowaad maanta waxaynu rabnaa inaynu soo xulno 12 qof ee u horeeyay ee ku guuleysanayay barnaamijka inuu 30 qof ugu tala galay maadaama maanta xulitaanka uu jiro waxaan doonayaa inaan laba shay tilmaamo qofka ku guuleysanaya barnaamijkani wuxuu noqon doonaa qof dhalinyaro ah oon hore u guursan oon xaas hore yeelan iminkanaan xaas lahayn wiil iyo gabadh midku doonaba ahaadee wiilashoo kaliya maaha gabdhuhuna way guuleysan karaan siday wiilashuba u guuleysan karaan waxa nasiibkooda ayay ku xidhan tahay talabaad qofku wuxuu u soo dirayay fariin bilaash ah erey oo ay ku qoran tahay ereyga aroos lambarka hal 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 insha allahu tacaala iminka markaynu xulidda bilowno waxaa xulidda inoo qasamayn doonaa system halka aynu ka wada arki doono transparent ah systemkaasi wuxuu wareejin doonaa dhammaan dadkii soo codsaday dabeedna hal lambar buu soo qaban doonaa halkaa lambar markuu soo qabto qofkaa telefoon baa lagu wici doonaa haddii ilaahayd ma halkan inoo yaalla waxaa la weydiin doonaa inuu reer leeyahay ama uu reer soo maray haddii uu reer leeyahay ama uu reer soo maray qofkaasi wuu ka bixi doonaa oo kuma guulaysan doono waxaynu u gudbi doonaa markaa qofka ku xiga haddii laakiin aanu reer lahayn reerna aanu soo marin qofkaasi wuu guulaysanayaa waxaana laga rabaa muddo 10 gudahooda inuu kula yimaado warqaddii meherka oo ka soo baxday hay-ad rasmi ah oo dowladdu ogoshahay oo sharci ah ka soo baxday insha allahu tacaala waxay noo bilaabi doonaa barnaamijkii waxa kaloo muhiima inaan halkan idinka caddeeyo waxaan ku jirin barnaamijka oon meellaba ka soo gelayn shaqaalaha telesom iyo qoysaskooda iyo cid kastoo ehelkooda ka mid ihi kuma soo baxayaan kamana mid aha dadka codsanaya waxaynu bilaabi doonaa barnaamijka qofkii koowaad baa la xuli doonaa muraayadaha daawan doontaan muraayadahaas ay noo furan waxaan soo dhowaynayaa sheekh ciise maxamuud cabdilaahi inuu inoo bilaabo qofkii ugu horeeyey ee mashruuca ku guuleysta waxaan si taxadar leh inuu daawan doonaa sheekh ciise kusoo dhowo halkaasaad click siinaysa بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين intii hore loo yidhi baan la qabaa waxaan jecelahay maadaama aan ahay qofkii ugu horeeyey reer lagu badhaadho oo weligii jira ubad iyo caruur kale yeesha ilaahay siiyo inaan iyo inaan ilaahay isku barakeeyo ilaahay ka dhigo ilaahay saas uga bareeya bismillah waa bilaabantay masha allah محمد حسين إيدل محمود لاسعانوت قول إساكوات ومحمد حسين إيدل محمود وحكونا ليه مقالة لاسعانوت نمبر كيس وحوية 4733875 أما أفر تدوبة صدح صدح سداد تدوبة شن waan la wici doonaa maxamed waxaa wici doona tiimka miiska fadhiya ku soo dhawaada
bulshada ina daawanaysa daawadayaasha waxaan leeyahay nambarka yaan la garaacin oo la mashquulinin waxa laga yaabaa nambarkii dadkii oo dhan baa garaacaya yaan la mashquulinin yaan la mashquulinin ha laga daayo garaaca ku celi cabdulqaadirow waxaan u yeedhayaa iminkana waynu ku insha allahu tacaala waynu garaaci doonaa markuu telefoonka qabto ugu horeeya waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda doctor cabdiweli sheekh cabdilaahi suufi jibriil inuu qofkii labaad inoo soo xulo oo inoo bilaabo fadlan waxaan idinka codsanayaa qofka nambarkiisu halkaa ka soo baxo yaan la garaacin cidina yayna garaacin halkaasaa laga garaaci doonaa markaa cidna yayna garaacin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد وزير هذا علماء الدين مدحت كله متشرفت يرد اللي يرتع لك سويت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركك واضح أنهم بلين يا شركة تلسوم وبرنامج كان سواقا من قابستي صوت ديارستي هرقلين تيدن هالك نتشوقنو برنامج كنا برنامج آدي يادو قيمة بضان او اين دل يرتا قردون كالا قعاويو مرحلة دهوري اه قوركو انتا وقعدقا قفوا دو دعفي انتا هوري ادو تولي استقع مارك تيين استقع لقل قلنا يا ما دعفي مركا وحن لايه شركة ده تلسوم هنباليو هول وين بتوكو ديسين انتا هالكا فردائين بضانا كميدي wuxuu qof waliba uu niyadiisa ka leeyahy tol adiga maa lagu soo garaacaado halkan jooga marka nasiib wanaagsan baan idinkana idiin rajaynayaa talabaadee kale waxaan halkan doon inaan ka sheego shirkadaha isgaadhsiinta si guud waxay soo kordhiyeen hal abuur iyo maaragtay inay bulshada ama macaamiisha wax ku celiyaan waad ogeedeenoo shirkado kale maalmo dhaweyd iyaguna waxay bixinayeen jaayisado kala duwan maantana waxaan u fadhinaa telesom ganacsatada kale ee aan ku jirin isgaadhsiinta iyaguna inay saa kaga daydaan oo maanta haddii ay soddon qoys ay telesom inoo maaragtay ay noo samaysay iyaguna inay ku daydaan oo barnaamijyo macaamiisha wuxuu qabanaya ay taana ay ku daydaan wasaaradaha anagu waxaan dhiirigelinaynaa hal abuurka ay soo kordhiyeen shirkadaha isgaadhsiintu mar walba aanu garab taagannahay hal abuurka ay soo kordhiyeenna waan ku dhiirigelinaynaa sidoo kalena waxaan wasaaradahaan u taagannahay maalgashiga ay sameeyeen iyo dadaalka ay bixiyeen aan mar walba aanu ilaalino oon la tagnaano idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihin iminkana waynu bilaabi doonaa waayahay waxaa ku guulaystay cabdilaahi maxamed ciga habane oo numberkiisu yahay afar lix afar todoba laba sideed sagaal sideed oo jooga magaalada wajaale hambali aan leenahay qofka labaadee ku guulaystay waxaa ku guulaystay sida wasiirku sheegay cabdilaahi maxamed ciga habane oo lambarkiisu yahay afar lix afar todoba laba sagaal sideed oo ku nool degmada tog wajaale waxaan leenahay cabdilaahi insha allahu tacala waa la garaaci doonaa isna waan sugaynaa haddii la haydmo
بسم الله ولي معاميشي با قراعيسا قفكي مرة لما كنا بركي صوبح والا قراعيا وحن كعوصان انا دادك لايف كان نقدا وانا يا يكوا كالا قوبتا فديا دمان توت با نمبر هذا انا لقراعين اللي سوق قفكا سيالك اللوغة قراعو واي واحي كينيسا نمبر كي مركابا إلا مشغوليو نمبر كي لوادنا مشغول بويا هاي لايم كا وحو والا لاهر لي والا قراعيا فضلا يان لقراعين بان لان هاي وحي انو اقود بدونا قوليسا صدحات waxa soo xuli doonta wasiirka wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada hinda chama hirsi gani soo dhaw wasiir بسم الله الرحمن الرحيم ثم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مدنك استا يمروك استا ومضشن كسو غيب قشي وحنو مهد علينا يا الله سبحانه وتعالى أو إناسيي نبدا قيمها بضن له يك كرامضان اي نمضاشن كفردنو اي ولولا انتا وحان امهد علينا يا علماء ودين تا جمهوريه الصومالي لان انتي اوغو مضنايد او كسو قيب غلاي ديرقلين تا دلين يردو دا وحان امهد علينا يا مامضا انانتا غاليقا اصلانت الصومالي لان مروو دكتر ادنى ادن اسماعيل وحان رنتي امهد علينا يا انانتا داير تا اي مسوليين تا دوية يكامدا اي سيدا ديرن ديران يدير دايوغو في دي ساي ويسس كرونتي سوكر ليا شغابور كودا انتبا مركان انتبا كاي مادو وحان مهاد نغبدا نسو تشادينا يا شركة تلسوم او ان لاي هاي الهي سبحانه وتعالى مسكح دا يمال كبها ايدين بركيو وحان اي اوبا هانتا هاي بلشدو ان اي اوغاتو عدا اي وحكا سوكشا ماشي اي وحكا سوكالين اسلامركان اي وحكو عليان سيداس اي اي بركادو نو كترتا waad mahadsantihiin dhamaantiin ilaahay baan ka baryayaa dhamaan qoysaska halkan maanta loogu deeqayo aqalbiskooda inuu barakeeyo ayna ka mid noqdaan qoysaska waara ee dhaqanka wanaagsan iyo kor u qaadista diinta intaba ka qayb qaata ilaahay waxaan ka baryayaa ka aniga way ugu beegana inaanu noqon qoys duma oo burbura oo dirbijiif sababa ee uu noqdo mid culimo ah diin iyo ilmo diinta wax ka barta sababa bismillaah بسم الله الرحمن الرحيم وحي وصو هجاجي مركو هرى قبل كسناك غارهان دجما دعيري غابو وعبد الله علي احمد اسماعيل او لمبركي سوياي 063 اما ابر لح صدح لح افر سيدي تطوبا سجال افرتني افر een ilaahay waxaan leeyahay qoyskii jiray joogaha ka dhigo hana barakeeyo barakadana waxa ka qayb noqon doonta shaqo abuurke shaqo dhameentooda la la doono wa salaam aleekum wa billahi tawfiq ariya beu maasantay wasiirku guuleystaasi waxa weey waa abdalle ali ahmed ismaaciil wuxuu ku nool yahay magaalada ceer gaabo lambarkiisu waxa weey 6364794 waxaan idin sheegayaa guuleystii saddexaad weeyii ee waa ceer gaaba dadkaasi guuleystay kaliya waxa la marin doonaa haddii la haydmo qof kasta shuruudii inuu buuxiyay in kale ayaa loo eegi doonaa
وحنا لوغو وحو إيمان دونا مدو طبان عشاء قدود بولا إيمان دونا شهارة دي أمورغة دي قوركا وكسو بحدي هيد رسمية ودولو دا قونسان تهي سيدو كلا وحا لهو بين دونا إنو هرير هرسو مري إيا إنو نرير لهين لبادبا لبادا هدي لهو بيو أو نغدو قفدن ليارا ونرير هرسو مرين إما كانا رير لهين ورغة دا شهارة دا نكاحا أمورغة دا مهير كاي رسميان اللي مادو وحو نقون دونا قوليست الرسمية ولغو وريشيو wixii lagu tagalay oo ah agabkii guriga kiradii guriga 6 bilood ah iyo biilkii uu ku noolaanaa 6 bilood waxaynu gudbi doonaa guuleysta afraad waxaanay noo soo xuli doonaa wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta sheekh khaliil abdullahi ahmed soo dhaw sheekh khaliil بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وقتي وكوبن درتيد وحن لي أفكي قسوها إن شاء الله بسم الله الله بركه يو وإنن ما شاء الله إن توه رسويه نمع عبد علي محمد وبرعت وقته برع وما قال كل شيء ما شاء الله 0636861225 وحويه 0636861225 ونمع عبد علي محمد برع ما شاء الله الله بركيه الله بركيه عروسدا نمعو عبدي علي محمد او كنور مقالبه برعو لمبركيدو ليهي لح صدح لح سديب لح هل لابا لابا شن او كنور مقالبه برعو اللاي مكا قولي استياشو وحي كالتشوغان برعو عيرقابو وچالي يلا سعانود ولي هركيسان لابا هيو ان شاء الله ويسو سعودان وحن سودة وين ايا guuleystaha shanaad waxay noo soo xuli doona wasiirta wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha qaranka iyo dastuurka maxamed haaji aadan oo noo soo xuli doona guuleystaha shanaad soo dhow macali wasiir بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على من لا نبي بعده إلهي بينو مهد علينا الله وحينو كلو مهد علينا الناس شركة التلصوم يا شركة الدوية وحينو كلو مهد علينا الناس دمبامبا انتا كسو قيب قشي مدرسن مدن تا مدن يالي مروين دمان وحينو إلهي وقود عينا إن إلهي ريرها يصبر كيو ريرها نريرها كلو وحي كقد وينيهين waa doorasho kale oo Ilaahay subhanahu wa ta'ala isu dooray inay mas'uuliyadooda ilaaliyaan oo ay inuu u baahanahay oo aan kula dardaarmayna waxaan bilaabayaa insha Allah bismillaahir rahmaanir rahiim kelmad baan ku daray heer gabiley hadaa gabiley markaa galeysaan dhir baa ku beeran waxa la yiri dadka saaroostaba beeray dhirta dhir xoog bay u baxday dhir way yara gaagaaban tahay insha Allah kaygu dhirta waa weyn inuu noqdo ya dhamaantooda ayaan rajaynayna bismillaahir rahmaanir rahiim an habaab sanaha alhamdulillah waaba halkaan hadal hayay minka khadiita hasan mooge faahiye gabiley خديجة حسن موجة فاهية جميلي إلهي وحنو قبريا وان بوقن دونا وهل كنده إن شاء الله بإذن الله كريم إلهي ريركا بركيو أبو ماسي وزير محمد قوليساك الوحوي قوليساتو خديجة حسن موجة فاهية ولن بركيرو يهي لح صدح لح أبر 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 سقال تطبع أفر oo ku nool magaalada Gabeley waanu duceynaynaa saasayna ku guuleysatay insha Allah ta'ala shuruuda umba loo eegi doonaa inay buuxisayeen kale
waxaan soo dhaweynayaa guuleystaha lixaad waxay noo soo xuli doontaa maamadeenna weyn doctoress adna aadan ismaaciil. مر لباد السلام عليكم وحن همبلينا يا انتي قولي ستي وحن الهي كبري يا عدكو صور بحرة كون حلشد انك اللي حل ساري الى نقدان كو اسكوارة قور وناكسن كالهلا وبدو وناكسن كالهلا وحن نقو بشارينا يا قويسكاس هدي أبط إلى هيسيو أوركا يا دلملا انت هنقع كفالق هذا إن شاء الله أبط خيط قوة أي رايك رسين دولا ما هذا الشانا إنو نقن دونو دكتر إن شاء الله حلقيتها حلقيتها بربرا ما شاء الله وانا انن ما شاء الله وحمد احمد عبد الله فارح او بربرا تربتي ما شاء الله الهي هقولي دكتور اسعدنا واحد كسو حقاقتي مرنا هبريرتد مرنا انابتدد او بربرا شوكتو قبرنا حمدا احمد عبد الله فارح لمبر كيدونا وياهي لح صدح لح افر لح سقال سقال تدوبة سديد سديد حمدا وانو همبليين ان شاء الله وحن رجعين ان شروطا بوحين دونت حمدا حمدا يا اوباد كيدا شو يا عافيمات كيدا يا وحبر شديد با وحا دمارو قادة يدنا دينا عاكلة دكتور اسعدنا اذن اسماعيل حمدا مركا انتانا ويدار تايكو قليه كلها وقاتو waxaan u yeedhayaa guuleystaha toddobaad waxay noo soo xuli doonaa sheekheenna weyn sheekh cabdillaahi xasan xaashi sheekh cabdillaahi barbaraawi soo dhowo sheekh cabdillaahi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa alihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira qofka insha allahu tacaala taabashadeeda kusoo bixi doona waxaan u rajaynayaa khayr iyo barako iyo guur wanaagsan waxaan leeyahay bismillaah maasha allah waa boore ma weeye qofka soo baxay waana inan khadar barkhad sheekh xoosh waa beri khayri wanaag baan u rajaynayaa iyo insha allah shuruudda inuu buuxiyo guur wanaagsan oo barakaysan sala allahu calaa nabiyina maxamed sheekh cabdillaahi xasan xaashi waxaa ku soo hagaagay khadar barkhad sheekh xoosh waa beri oo ku nool boorama lambarkiisuna ee lix saddex saddex sagaal hal hal shan saddex sagaal guulaystaha toddobaad ee khadar oo ku nool boorama waxaan leenahay allah kuu fududeeyo insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu noqdo guulaysta buuxiya shuruuddii loo baahnaa waxaan soo dhaweynayaa guulaystaha sideedaad guulaystaha sideedaad waxay noo soo xuli doonaa xildhibaankeenna axmed maxamed diiriye naanac soo dhowo xildhibaan بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا مولانا محمد ان شاء الله وحا كو غوليسن دونا وحا كو غوليسن دونا بلغ ولا انن اما انن كسو بخدا اما هرغيسا marka بسم الله بسم الله